طاو ده لقيته نقيب ستحاد وركب على لين عاد من سيدة دين دو دين عارف كم بلا بطاو ده الاستمر كان قوري سيو تاريخ ده وطبعا وتطبيق له تنكي بيشا وانا مالي لما طاو ده شان قيمة عليه سالسة رمضان ونكسن ملك است يسكس طاو ده نوم قلصان دبنت انه وحنو كدو عين انه استمر كان ورجين انه ونك نبتقليو ايه السفكرة دلك انه هو استمر كان وحنو اقو باقا نادتك iyadoo bisha Ramadaan lagu jiro doonayo inay dhig dadka Islaamka daadiyaan inay ka wantaan dadka barakiciyaan sidoo kale dagaalo abaabulaan waxaan sidoo kale rajaynaynaa dawashana qiimaha leh in ay dadka Soomaaliyeed ee barakiciya isticmaala iyaguna ay aqal isticmaalaan ay ka wantaan inay ka qayb qaataan dhigaasi ayadoo laga yaabo hadalla ay sheegeen in dad badan ay u dhintaan si yarna ay gacan ku dhigliyaal u noqdaan dabcan halka dadka saatan dawada loo arkay walaal dhinaca dadka sida caalamka dhana dalka Turkiga ayaa afayeenka madaxweynaha dalkaas Turkiga Ibrahim Kalin wuxuu sheegay in iyaga iyo dawladda dalka Masar ay ugu dambeyn ba iyaga oo ay noqoto dhawaan ay sameeyaan doonaan kulamo gaar ahaan bisha May in ay kurantiyada kulmi doonaan saraakiil sarsare isagoo sheegay in xilqaad dhinaca dalmaasiyada ahi ay ku socdaan labada dal wuxuu sheegay in warwareynta heerka warwareynta madaxda dhinaca sirdoonka qaranka ee hadeerto kasoo meertay arintu una muuqato mid heer fiican gaarisay ay isagoo sheegay in sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ay wada hadleen wuxuuna sheegay in labada dal inay xiriirka ay lahayn soo wada cishaan inay wanaag badan siinayso gobolka gaar ahaan marxaladda dalka Liibiya iyo gobolka Oodan isagoo sheegay in labada dal iyo gobolka ay dan u tahay in ay labada dal ay ka heshiyaan qadiyadka waaweyn ay ku muransan yihiin si kastaba ha noqotee arinta ayaa imaanaysa iyadoo dawladaha Sibiriyi ugu dambeeyay Oodan ay qir iyo qiris ku ahaayeen isla Turkigana arrimaha ku saabsan iyadoo oo Turkigu uu isaguna horumar weyn u kasii wado dhinaca isdiyaarinta isla mar walba ay soo saarayaan hub cusub iyo gantaalo diyaarado qalab kale duwan ayaa waxay sheegeen markii ugu horeysay in diyaaradda nooc loo yaqaan Hercules C oo ah nooc ay ugu talagaleen in ciidamada lagu tababaro cirka iyo waliba ka soo daadashada ciidamada lagu talagalay ay dalkii ugu horeeyay ay soo dalbadeen ee dunida ka mid ah kadib markii la soo aftaray ayaa la yiri awoodda diyaaradaas ay leedahay shirkadda diyaaradaasi farsameysa ee Turkish Airspace Industries ee Taylor soo gaabiyo madaxweynaha guud ayaa waxa uu sheegay in uu sanad doonayay inuu ka hordhaco dalka maadaama dalku uu dalbaday in aan inta heshiis kale saxay aan magac la sheegin Tamil Koti waxa uu sheegay isagoo la hadlay TV gaarka loo leeyahay CNN Turk inay si wadi doonaan ayuu yiri inay soo saaraan hub aad u cusub 12 noocaas diyaaradahaas kamid ayaa la diri doonaa wuxuuna sheegay in ay si wadi doonaan sidoo kale horumarka ay dalka Turkiga u rajaynayaan inuu ka gaaro hubka dalka Turkiga ayaa bariyay ugu dambeeyay dhawaan wuxuu soo saaray diyaarad casri ah maraakiib dagaal iyo sidoo kale qalab kale oo kala duwan iyo diyaaradaha droneska oo haatan horumar weyn ama la oran karo wuxuu ka mid yahay dalalka hoggaaminaya ama dalka koobaad ama labaad ee dunida haysta markaas diyaaradaha ugu casrisan ee dhinaca diyaaradaha Estonia ee loo yaqaan droneska dawladda Saudi Arabia waxay wareejisay iyaduna hoggaanka ururka G20ga iyadoo kulan ka dhacay safaaradda dalka waxa lagu wareejiyay safiirka safaaradda dalka si u fadhiya talyaaniga dalka Saudi Arabia iyadoo talyaanigu hoggaanka dalalka G20 ama dalalka 20ka dal ee dunida ugu horumarsan oo Saudi Arabia sanadkii hore taladiisa hayay 2020kii haatan 2021 lagu wareejiyay dalkaasi talyaaniga in la wareejiyo markaasi bilad yar ee ku dhex jirta Dubai yara xukunka lagu dhufto ayaa waxaa soo bilaabay dalka Shiinaha 2016kii waxaana haatan ay noqotay markaas calaamada lagu garto dalka markaas talada haya waxaana lagu wareejiyay markaas oo masalayay dalka Italiyaaniga kusimaha safiirka dalkaasi u fadhiya boortada Saudiiga ee magaalada Riyadh ee xarunta dalkaasi dalka Italiyaaniga ninkii leeyahay Valerio Di Prolis halka dadka socdaan daawad ila wararka oo calaamada dhinaca dunida ee dalka isku tagay Imaaraadka Carabtuna $1 bilyan oo dollar ayuu wuxuu ku gatay share ama qayb kamid ah ceelka shidaalka ee dalkaasi Israa'il uu ku leeyahay magaalada Tamar waxaana heshiis la galeen Imaaraadku heshiisyo waaweyn ayuu sii socdaan Imaaraadka Yuhuuda wada saxanaya shirkadda leedahay Talik Drillings la yiraahdo taasoo ay heshiiskaas ay u saxday dawladda dabcan shirkadda leedahay Abu Dhabi Mubadala Petroleum taasoo bixinaysa lacag gaaraysa 1.5 bilyan oo doolarka Mareykanka si wakaaladda wararka ee Reuters heshiiska ku aragtay wakaaladda ayadu nuxuda iyo nuxurka aragtay waxay sheegtay inay tani muujinayso inay dawladda dalkaasi doonayso inay ka qayb gasho 12 bilyan ee cubic meters ee gaaska ah ee sanad walba laga helo goobtaasi de ama ceelka September leena de dhinaca Israa'il ee badda Mediterranean ka ku yaalla ayadoo oo taas ay ku filantay gaadhan gudahan gaaska isticmaasho Israa'il dalalka Urdun iyo waliba dalka Masar oo iyaguna ay u dhoofiso wararka waxay sheegayaan in arintan ay kor u sii qaadaysaa calaaqaadka madaxa guud ee shirkadda Delik Drilling Yossi Abu ayaa waxa uu sheegay in kani uu muujinayo wuxuu ku sifeeyay istaraatiijiyada bariga dhexe iyo waliba in ay noqoto ay yiraahdeen gobolka bariga dhexe goob iskaashata
هاي وركب على دين عبد المنسيد ده مدحونا هترك مصر جرنا عبد الفتاح السيسي وحاول صبنا كل واقعي إن أصيب ودي دانو حكم كدك دجا محل دك دجا يدل كسي وكشره وركا أي وحال جوش يا جين ذكرية هذا كلا لجسي كر لجسي قاضي إن لصي وضع يا ليدي صدح بلاد أو كل حال دك دجا يدل كسي مدوين كي وبدنا وكسوشري أي ضل شجع إن لجوق قري وركسي ورفافين الرسمي جاهي دلك وحنا أرنت مركز ما كل واقعي رئيس وزير مصطفى مدبولي وشجع إن جارة لصي أتكلم عن حالته السوء قوي الصناعة يجواها كلا مرينك قساء وكم دي هي أم رفح مرينك اللي رادو أيوة شجعي إن يسوء دي دوران صدق للتلابوين عدد ويكق قاعدة أتكست أسكت إذا إن أبانك ذلك مصر سمعي ذلك مصر يا بري وجد ميودن وحكت عنا عبش حقن ولقى حبان يدولة وقع عم بريست معلس هكذا دواش أنا قمها لي وركب على رجع عبد المسيد ذلك كازاخستان وح أيوة كنا واقعين إن يسوس عارين طلال ذلك إسكلي هي ayagoo sheegay in talaalka darwaala bilaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Kazakhstan ayaa magaalada Nur Sultan waxa uu ku qaatay talaalka iyadoo toos looga daawanayay warbaahinta dalka oo dhan Alex Tsoi ayaa waxa uu sheegay inuu qaatay markaas qaybti ugu horeysay talaalka loo leeyahay Qasfak waxayna sheegeen in uu dalkiisa soo saaray ayadoo noqonaysa dalkii ugu horeeyay ee muslimina ay ku dhawaaqay in talaal 100% ayagu ay qaadan doonaan isticmaali doonaan ay soo saareen haatan waxay sheegeen in konton kun oo isticmaalkii ugu horeeyay loo kala qaybiyay magaalooyinka iyo gobolada dalka si loo talaalo dadka baahida ugu badan oo qaba ayuu sheegay Mr. Tiso hagaag haatan aan fiirino Turkiga Armenia iyo Mareykan oo isku qiraqiya qira xaaladii Mareykanka Turkiga Armenia ayaa si qasab waxaan arintu wali taagan tahay meeshii ugu foosh xumeed ayadoo madaxweynaha Turkigu uu garnaqsaday Mareykan hadaba marka horeysa dad badan waxa laga oday yara dad kala duwan waxay aad iyo aad ugu wareeri karaan horta arintan maxay sa ugu salweyntay waxaan rabaa markii horeysa inaan dhacdadan dib in yar u celiyo 2 daqiiqo aan ku soo koobo wixii dhacay sanadkii 1915 qulqulatooyin horta waxay bilowdeen 1894 ilaa 1896 waxayna ka dhaceen bariga Anatolia oo markaas Turkiga loo yaqaanay qayb ama Turkiga qayb ahaan loo yaqaanay dhulka qaybta bari loo yaqaanay haddana loo yaqaano bariga Turkiga waxaana arintu ay dhalatay kadib markii dadkii ku dhaqnaa gudaha dalkaasi Turkiga ee dawladda Cusmaaniyada ku dhaxnoola ee Armaniyaanka ay dhaqdhaqaaq xoogan ay bilaabeen markii ugu horeysay 1896 ay qabsadeen bangi ku yaala dalkaasi gaar ahaan Cusmaaniyada ee magaalada ka tirsan Istanbul taasoo keentay in ay dibaato aad u xoogan ay markaas halkaas ka dhacdo tan iyo taa wixii gudbiyay dhaqdhaqaaq ayaa bilowday dabadeedna arintu mar dambe ayay dib u soo qayotay oo ay xasaradu istaagtay hase yeeshee bishii abril 2020 sanadkii 1915 ayaa dawladda Cusmaaniyadu waxa ay bilowday in ay xilxido qaar ka mid ah milishiyad iyo ciidamadii iyo ragii markaas hoggaadka ahaa ee Armaniyaantii ku sugnaa dalka Turkiga kadib markii dagaalkii cuslaa ay ruushka iyo dalalka kale soo qaadeen dhinaca bariga ka soo qaadeen ay la safteen ayagoo dalka iyo ku hoos noola Cusmaaniyada boqortooyadeeda dhinacaas soo duulayaasha sanadkii 1923 waxa dhacday dawladdi boqortooyadii Islaamka ugu dambeysay waxaana la sameeyay jamhuuriyadda Turkiga tan iyo wixii inta ka dambeeyayna dalal badan ayaa xuquuq daraadiyay xaaladda dhinaca diblomaasiyadda Armaniya iyo Turkiga sanadkii 2019 ayaa mar la soo celiyay dhinaca cilaaqaadka labada dal waxaana la sameeyay guddi hagaajiya labada dal iyo sidoo kale xeelereyaal arintaas dib u fiiriya balse baarlamaanka labada dal ayaa markii dambe heshiiska laalay kadib markii Yerevan iyo Ankara midowmada kale ku eedeeyay in ay isku dayeen taariikhda dib u qoraan Armeniya sidoo kale waxa ay heshiiskaas gabi ahaanba turtay ee Turkiga la lahayd sanadkii 2018 sanadkii horena dagaal aad u culus ayaa wuxuu ka qarxay gobolka Nagorno-Karabakh kaasina wuxuu soo dejiyay in Turkigu ay taageeraan Azerbaijan oo iyadu markaas Armeniya dagaal kula jirtay madaxweynayaasha dalalka Mareykanka iyo Faransiiska ayaa ah labada madaxweyne ee arintaas hadda aqoonsaday sidoo kale baarlamaanka Mareykanka ayaa isaguna ah kan aqoonsan ama uu aqoonsan xasuuq hadaba madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa hadal gardhaq iyo ciib ku tooray madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Mr. Biden Biden wuxuu u sheegay horta markii horeysa in aan la heli doonin xabaalo ay ka buuxaan dad Armeniyaan ah oo dalka Turkiga yaala wuxuuna sheegay hadii taa la soo helo in xasuuq dhacay laakiin bedelka wuxuu sheegay in la helayo xabaalo wadareedo ku yaala Armeniya oo muslimiinta Turkiga lagu daldalay wuxuu yiri qarni ka hor dalka Armeniya dadka ku dhaqan dalka maanta Armeniya loo yaqaan dadka ku dhaqan 180 muslimiin bay ahaayeen maantana waxa la oran karaa buu muslimba ma joogo aw iyo dadkii
ايو ودي بايدن سدو كلو و خوري هدي لا ربا ان حسوق لا حدلو لا حدلو دد لا حسوقي ما تلو دوري و خوري انت مرايد سورتاغتو ادو سفيري و خوري جيدا وخيالي كدعي العراق يا افغانستان طبعا واساس يا صوماليا طبعا دد قاركود قبان ايدودي مريكانكو ايدي با تخوغن كيغيستي ماركي دغالكي ماركاسي اي كدعي مغالدا مقديشو اي ay ay kale marka sidaas ayuu ku yiri wuxuu kala yiri hadalada uu sheegay wuxuu kala ku yiri dib uga noqo warkan isla markaana dib u fiiri ayuu yiri taaso ah ayuu yiri hatta aad ka heleyso arimaha xogta dhabta ah riboodada iyo warbixinaha ay sameeyeen kuwa Mareykan iyo Europe ayuu yiri waa in ay dib u eegan oo dib u akhriyaan buu yiri hatta bal ugu yaraan waxyaalaha yaala ayuu yiri xarumahooda dhinaca kaydka إدنا على تاريخ أي شيء. سكست وها النقطة هم قام يشى هذا لون كل كل وحي معنا يان أيضا مر مركز ميسا علاقات كدلالك دلالك الرجالبيات كي دلالك تركي وحي معنا يدلالك تركي قلنا ود جد داري جد قام بوفشين يحي إنه قبي هم بكم مارمو دلالك هسي إنه يسمى واحدة من أي سن سوقي معنا. طبعا شنو قمنا عليه أنت عم كتشو تشيو فافنت وررك إيو كفالات كأريمان نوع عصو كلا وحقي إن تاني أنت ساركت دهنو.